munaasabadda sida weyn isugu soo dubariday oo xisbiga kulmiye ku qaabilay taageerayaal tira badan oo ka soo kala jeeda Koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo cududooda taageero ku biiriyay xisbiga xaakimka talada dalka ayaa kulmiye ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa waxana madashaasi ka qayb galay hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga kulmiye oo horkacay gudoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ahna murashax madaxweyne ee isla xisbigaasi kulmiye iyo taageerayaal tira badan salaadeen dhalinyaro siyaasiyiin iyo haweenka tirsan taageerayaasha ku soo biiray xisbiga kulmiye oo madasha ka hadlay ayaa shaaciyay inay ka tirsan yihiin cududooda taageerana kula biireen xisbiga kulmiye bari hadduu soo baxo Muuse Biixi mid walba waxaan anaa ku abtiyaa foodkan ku siiyey warna walaba sidayada ka badheen oo kala jab oo iska horkaalay oo iscadeeya waxaa ku jirta bini-aadnigu meel ma haddaynu toban ku jirno saddex inay naga hadhaaba laga yaaba degmooyinka gacalibaax maroodi jeex Hargeysaha kala reebin gebigeeduba haba kala reebin gebigeegu waxaanay kulmiye iyo haddaan nahay deegaanka salaxlay kulli waxaanay kulmiye maanta hadal badin maayo ee aan dhalinyaradeeda afkooda ku hadlayo in masiirkooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed uu ku jiro xisbigan kulmiye kana tashanay kana soo baaraan degnay mar wuxuu noqday nin reer Hargeysa marna wuxuu noqday abtiyaashi dablibaax bay baratay dhan baroodi saaraan marna wuxuu noqday siiraanyaa ku sabooday oo u saxeexay marna wuxuu noqday tolkii baa dhinac taagan miyuu cirahaybsan karaa guddoomiyaha Muuse Biixi sidaasaanu nahay waadna aragtaa sharaftayada iyo sida halgamaya iyo sidan wejigan ulele waad la socota iyo ilaa koore dundumacad laba celiyo rabaso qolbuna leh inay yare waa garanaysaan raggan wuus wada yaqaana udubka intaa dega wuxuu u diyaar garo xoogiisa wasiirka warfaafinta cismaan cabdilaahi saxardiid cabdaani iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay taageerayaashani ku soo dhaweeyeen xisbiga kulmiye war miyaad aragteen xisbi aan weligiiba isqabanayn madaxweynenimaneeda doonaya horta miyaa weligiin aragteen wasiir shan sannadood madaxweynuhu ag fadhiyey ee Soomaaliland oo dhammi u soo maraysay wixii sii sheegtay miyaa aragteen taariikhda yaa horta miyaa aragteen weligiin yaalihin miyaa aragteen nin intu halkaa isa soo taago fagaare ummad dhan odhanaya anigaa wadooyinka sameeyey oo anigaa cirka caseeyey oo anigaa dhulka madoobeeyey oo anigaa caana soo daayey oo anigaa saka caana ka keenay oo aniga waryaadeed waa marka labaad waxaan idiin sheegaynaa beesha meeshan maraysa inaanay beel keliya ahayn ee ay tahay hoggaankii beesha ciidda gale halka ay maraana ay tahay waddada la raacayo Soomaaliland uma baahna cid ku tartanta inay dadka caadifad geliso Soomaaliland waxay u baahan tahay dimuqraadiyad qofkii tartamaya haati burhaanad waa diyaaro u soo socda xaflada labaad oo cabdikaayir oo taa cabdikaayir markaynu qabaano xaflada baynu u baahanay ma jirto ugu dambeedii waxa madasha soo gunaanaday gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi isagoona taageerayaashani soo dhaweeyey halkaasina ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ay Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka abtiyuu u duceeyo qarnaas looma dhigo markaa ducada horta aan isla ogaano ducada soo tira haddii la yiraahdo ta kale waxaa la yiraahdaa haddii nin arrin loo dhiibo inkastaba ha leekaado inkastaba kubadda ciyaaraya ha ahaato faras la fuulaya ha ahaato fagaara laga hadlaya ha ahaato qaran loo talinaya ha ahaato nin kasta oo xil loo dhiibo xilka marka uu maamulo laba hadal un baa soo baxa shirkan maanta aan isugu nimid
ومدى انت لغا كلبيه تاغرتي وحا دوري اينو اسمو غانا دور قضب حدي اينو ستي اينو سنيمت اينو كلميه نغو تاغرتين وحا وانا سنه اينو اسلا غرانو وحيالا اينو سعونيه وحيالا اينو دورينو